محمد سياد برو هذا الكا واحد وقول هذا وجده إن أنا أمضى النار جينيو والله بنكو دارتي وبالله بنكو دارتي وتالله بنكو دارتي أنت قلال كوضا مرة كل يوم إن جنة كوضا حابين دون وأنا أركض آخر قرآنك أن إلهي وحن كبر إن عدكاga وعالم كلهم جالسي واحد عضين عبد الرشيد على شرماركة وقعوا أو شيخ مايش فريستي وقتها أو مدحه وكذا وكذا وقعد ماشي هدير أو مري حداد مساعدك سوق الشو ماشي إنه شيخي مري ودريمس أسكري دعوة قاضي أيها وحكوري نكن محاكو دش مركز نكن دين توعي مركز أبو يرى أو دين تمحاك هاقلي ما نادي ليه دين تمحاك هاقلي هذا سوف فاتح هذا أقرب يقولون فاتح هذا كم امتحانية هدو سنقرن إني لو شيء والفاتح هذا قرن ميسيد فاتح هذا برو ضد كفر الشرطة بلادو فاتح هذا برو رنجر تاريخ علماء دويلسن لو تولي تكتادودا laga qorin lagu dhiginta waad saxa waxa guri togweyno sooyaal ku taxayay watiriga culimadu nabigu waa tilmaamo waxay taagayiin boos ruusu sii tagtee hore waxaana wanaagsan dhammaanba daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeennii cawayska culimada oo kalkan aynu ugu kuurgeli doono taariikhdii waxqabadkii iyo qaybo ka mid ah noloshii qaar ka mid ah haldooradii culimada Soomaalida kulankan ayaa waxaynu ku qaadan doonaa kuma ayuu ahaa Sheekh Cali Cabdiraxmaan Xasan oo loo ogaa Sheekh Cali Suufi kadib taariikh nololeedka sheekha ayaa waxaa barnaamijka cawayska culimadu uu furi doonaa baalal ka mid ah noloshiisii cibaadadiisii waxqabadkiisii iyo guud ahaan jihaadkiisii intaynaan barnaamijka toos u gelin kuma ayuu ahaa Sheekh Cali Suufi Sheekh Cali Cabdiraxmaan Xasan oo loo ogaa Sheekh Cali Suufi ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Fiiq oo ka tirsan dawlad deegaanka Soomaalida sanadihii 1890 isagoo yar ayaa uu sheekhu quraanka ku xifdiyay isla baadiyihii uu ku dhashay waxaana markii uu gaaray da'da 15 uu sheekhu u rixlaystay una aqoon doontay magaalada Muqdisho waxaana uu culimadii magaalada Muqdisho sheekhu ka qaatay aqoon badan sida tafsiirka fiqiga iyo culumta luqada carabiga waxaana kamid ahaa culimadiisii uu sheekhu kula kulmay magaalada Muqdisho Sheekh Aadan Yuusuf oo loo ogaa Sheekh Aadan Cawliyahan sheekhu kadib waxa uu safar ku tagay dalka Yaman isagoo ka baxay dekada Bandar Qaasim Boosaaso waxaana uu degay magaalada Xadramoot sheekhu kadib waxa uu safray dhulka barakaysan ee Makka iyo Madiina waxaana uu sheekhu aqoon badan ka soo qaatay dhulkaasi loo yaqaan Xijaaz sheekhu safarkaasi kadib waxa uu ku soo laabtay magaalada Harar waxaana uu ka aasaasay madrasad weyn dugsigaas oo markii dambe uu xidhay nidaamkii Xayla Salaase sanadihii 1964 ayaa sheekhu uu hogaamiyay jabhad lagaga hortagay boqortooyadii Xabashida waxaana loo oran jiray jabhadiisa jabhadda Nasrullah jihaad iyo dadaal dheer kadib sheekhu waxa uu degay dhamaadkii lixdamaadkii magaalada Muqdisho sanadkii 1968 ayuu sheekhu aasaasay masjidka caanka ah ee Sheekh Cali Suufi oo bilowgii hore uu sheekhu u bixiyay Masjidul Qur'aan ama masaajidka Qur'aanka dagaalkii dhexmaray Soomaalida iyo Xabashida sanadkii 1977 ayaa sheekhu isagoo cimri ah waxa uu kamid ahaa dadkii ka qayb galay xanuun ku soo bilaabmay sanadkii 1983 ayaa ugu dambeyn sheekhu uu geeriyooday 6dii bishii Juun sanadkii 1991 Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ha u naxariisto Sheekh Cali Suufi oo ahaa caalim ummadda Soomaalida aqoon badan oo aqoonta quraanku ay horeysay soo gaarsiiyay الشيخ الوالد والشيخ علي ابن عبد الرحمن الملقب بالصوفي waxay tababaranjiin waxay tacab gashaan qoom dacwad sida ay طلبة قاركود ay dhaheen ما رأت عيني مثله في العبادة ayaan aniguna leeyahay way yartahay يعني انت أنا أركي أما ما بأركي بان أوران كرا شخص لمده في عبادته وطاعته واهتمامه البالغ بالأعمال الصالحة وحن أوران كرا أنت أنا عقلي يشتي سبعينات كي مركي أي نقطه من لقى صوب بالله
73 74 ilaa intii uu ka bukoonayey oo uu ka dhuldhacayey yani fi الثمانينات 83 meelaha taqriiban ku qiyaas ilaa 10 sano intaan anigu dee aan u caqliyeystay. dadka ka horeeyey iga horeeyeyna ay ii sheegeen weligii fii xayaatihi salaad la adimay isagoo khaarij almasjida anigu ma garanayo, dadkii yaqiinayna ima sheegin. salaad ma jirto la adimayo ilaa wahuwa fi lmasjid bimudda idaanka ka hor ayuu maaragtay masjidka aad ka helaysay. haddaan ka bilowno ihtimaamuhu bilfaraa'id, salaada aad iyo aad buu ugu dadaali jiray min xayثu adaa'iha, liannahu imaam buu ahaa raxmat ullaahi calayhi. marka imaamnimadiisu waxay ku salaysnayd yani cala sunna, sunnadu aad ugu dadaali jiray alwaalid. hadday noqoto min xayث waxyaalo dadku ay iska samaysteen la dagaalankooda, cadaad waxaa iska yimid moogtahay dadkii berigii dambe waswasat alfiqhi asalkeedu ahaa, laakiin markii dambe waswasa iska noqotay. rukuucda ugu sugo ina allaha maca saabiriin, usalli farda xagga ka soo bilaabayo oo horta madaahirtaas aad buu ula dagaalami jiray. usallida lagu dhawaaqayo waan la dagaalami jiray, meel ay ka sugnaatayna ma jiraba ayuu odhan jiray fi kuli salawaat. waxaa kaloo ihtimaamkiisa wax la mida aanaan arag ilaa yowmina hada alihtimaam bisufuuf. yani salaada marka la aqimo waxaa laga yaabaa inay muddo qaadato 10 daqiiqa in ku dhow intuu safka isagu hagaajinayo shakhsiyan, inuu safka hore hagaajiyo oo dadka isu soo dhoweeyo, dabadeedna safka labaad u gudbo, dadka uu isu soo dhoweeyo isu soo hagaajiyo. waxaad arkaysaa isagoo safka saddexaad ama afaraad ka soo socda, markuu intaasoo idil soo hagaajiyo dadkii ay taagan yihiin kadib uu salaada geli jiray. ma dhici jirin isagoo oon yamiinan wa yasaaran midig iyo bidix u kala bixin u kala gooshin safafka inuu salaada horay uu ka galo. waqti badan bay ka qaadan jirtay. khushuucda salaada khaashic lilaahi buu ahaa intii aan ka yani xasaba intaan dee aan arkaynay. kathiir albukaa oo intiisu aad u badan tahay, salaada in badan ku oyi jiray buu ahaa. salaada marka laga baxo yani khushuuc fara badan ayaa ka muuqanayay fii wajhihi waa adkaartiisa. mar waxaan garanayaa xerta qaarkood ay ku dhaheen salaada waan ku sahwina ama meelaan ka fikirna, inuu aad ula yaabayba. kayf taasoo adduunka aad ka sheekaysanaysaan idinkoo ilahay hortiisa taagan, mima yadul calaa annahu inuu yani nasiib ku lahaa fi caalami alfanaa'i fi llahi caza wajalla markuu salaada uu galo. shanigiisu saasuu ahaa. markii la yidhaaho marka salaada iyo u dadaalideeda iyo ma garanaysaa sunankeeda iyo marka lama koobi karo. haddaan min jinsiha nawaafisha aan dhahno, wuxuu ahaa kaana qawaama alleyl raxmat ullaahi calayhi. waxaa da'bigiisa iyo shanigiisa ka mid ahaa iyo siiradii aan ka soo gaarnay bacda salaati alcishaa'i weligii isagoo ama sheekaynaya ama cid la fadhiisanaya ama ma arkaysid. xataa haddii lagu soo yar khaldamo oo dadka marmarka qaarkii dad marti culusi ay yimaadaan, waa si fudud buu uga bixi jiray. waa iska waad garanaysaan udaa baan aho waqtigii sidaasoo kale u soo gaabin jiray. marka horuu ka seexan jiray bacda salaati alcishaa. hadday ugu badato cashaa iyo in yaroo maaragtay yar mutaalacadu waxaa ka mid ahayd oona iloobaynin una baahan in dadka aan ku tambiihiyo walaalahay dhegaysanaya. kaan kathiira alihtimaami bisunan, waxaa u dheeraa tasalsulka qur'aaniga ah ee uu aqrinayo awlaadiisa, waxaa u dheeray tasalsul fi alaxaadiis nabawiya oo musalsal u ahayd oo marba kitaab ka baxayo bukhaari muslim atirmidi yani sunan abi daawuud ila akhirihi mahad site oo dhan intuu dhammeeyo kadib kutubta kale. awaakhira xayaatihi intaan maradku u iman wuxuu munshaqil ku ahaa aadna u jeclaa oo la yaabi jiray
كتابك الإمام السيوطي الجامع الصغير ليلة بشرحه شرحه المناوي أيو آدي أورجري كتاب كان عجائب يعني كأنه ما ترك شيئا من السنن مركا وحا لسعودي ورده القرآني ورده في السنة أيوة مركا هبينكي مركا بعد صلاة العشاء ويرعى شيء كتب تاسو وحير وير فريش جري أنير كذبنا هروك شيء جري ساعد أنكو قياسي كودة أما لبيت طبنكي يبر إلى كودة أيو سوك جري هل كاسا مركا ورديسي قيام كيس وكان من عادته قيام كيس وحكو تكون جري قرية قول كيس وحكو تكون جري الوالد رحمة الله عليه قول خاص وإسكالها سووا هو ينكو بحيا بضن بأهايين لكن سيقول كيسو خاص بوها كتبتيسا أوتيلي قوغوشيسا أوتيلي أمورتيسا مركا قريقو كده ما يسجري قيامك ساعة مركا ساعة اللي يراهو صدح قبل الفجر أما ساقال ساعة بار الحمر لقى يراهاي أو صلاة الفجر ككهرنا شاهدكو سوق الجري مركا وحو فريسين جري بركعتين خفيفتين كدب ورديgiisa quraanka marka salaadu waxay ku soo galaysaa isagoo in badan sii fadhiyay cadadiisu saasay ahayd waxaan xusuustaa anoo yar oo ilmo yara habeen inaan la soo kacnay oohin isagu ooyayo oo qaylinayo oo a'uudu billah inna lillahi caawa shaydaankii baa naga qaalib noqday laa xawla walaa maxay tahay arrintu oo xoogay wardigii baa dhaafay miyaa ma ogi wuxuu soo kacay bayna aladaaneyn aadaanka hore iyo aadaanka dhexe inta u dhaxaysa saacad weeye taqriiban labada aadaan dhexdoodu soo kacay wuxuu la soo kacay oohin waan xusuustaa ma iloobin ilmo yar baan ahay laakiin waan xusuustaa ma ana iloobin inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun iyadoo dhibaato weyn ay ku dhacday sha'nigiisu habeenkiisaas uu ahaa arrintaa aan ka hadlayo waa qaybtii hore ee noloshiisa intaan dagaalkii 7/7 loo bixin bacda 7/7 markii laga soo noqday ixbaad fara badanna uu ummadda ku dhacay waxaa sheekha intii ka dambeysay uu galay wakaannahu inuu ogaa inay noloshiisii iskaba soo gabagaba tahay khalwuu galay khalwa marka duruustii badi uu akhri jiray waa joojiyey wuxuu ku jiray markaa khalwa waxaan xusuustaa siyaamu daawuud yowm yasuum wa yowm yaftur maqribka marka salaada uu dadka tujiyo guriguu geli jiray layrkuu dansan jiray wardigiisa qur-aankuu geli jiray ilaa cashaha laga adimo wuu soo bixi jiray markaasuu masaajidka uu geli jiray wax yar haddii cishaha bacda salaati alcishaa badi ishraaf ahaan anigoo xalaqada haynaya anigunbuu ifiirinayaa kadib wuxuu ku noqonayaa wardigiisaasuu ku noqonayaa sidaasuu markii dambe uu ahaa intii ka dambeysay baan odhan karaa 7/7 intii ka dambeysay baan odhan karaa marka adigu dee cibaadadiisu arrimahaasay u badnaayeen wax uun hadal lagu soo koobi karana ma aha wardigiisa qur'aanka dabcan waxaa caado u ahayd inuu qur'aanka uu ku khatimo fi kulli 3 ayaam saddexdii cashaba mar buu qur'aanka u dhammayn jiray bimucadal 10 juz maalintii ولكن مفرق أهو أخيبسا وقتيس إنه هبينكي أقريو إنه مقرنيسا قبيل الفجر وأقريو وحو مركاد ضمب وآد فريسين جري وقت دير وأخري جري برقذي مركي وحوغير وقيل وشضو لأن إلى إشراق وسوجيد يايو حلقة القرآن كي وحاسي ومركي وسيحضو وحير ساعد إلى لبا ساعة مركا مالها ساقالك صبح نما أيتاي أيو فريسين جري القرآن كي إلى ظهرك على قديسة عادي أحداث أي أحد بعد صلاة العصر سيدوك له إلى مغرب كل أوقات كان سيدا سوء آخر يجري مركا تمنجزوا مالنتي يا وردي سوء أي أحد صدح ذي عشو مربو قرآن كأو ولما يجري وحا عادة سكم ذهيد وردي ساسو أغرنيو إنه ختمه والرواية وآخريو وحان ملاحظين يا
toddobada qiro u akhriyi jiray iyo ruwaadkeeda maca inahu dariiqii ugu horeeyey qiraa'aadka uu dhex galay waxay ahayd طيبة النشر أو قراءات العشر hase yeeshee ma aanan ku arki jirin qiraa'aat الثلاث isagoo aqrinaya toddobada qiro wardi uu ahaa markuu dhameeyo midba soo bilaabaya sheekhu raxmatullaahi calayhi wuxuu ahaa waxaad oran kartaa wuxuu ahaa thawra fi kulli shay yani tacliimta uu la yimid tadriiska ah oo dadka wax barayay way ka duwaneyd tacliimtii taqliidiga ahayd waxaa caada ahayd sheekh inuu soo fariisto xertu ay dhageystaan dabadeedna marka sheekha uu kaco xertu ay gaar hadhow ay soo kitaabkii ay soo raacdaan halka ay ka socdaan isagu nidaamka ma uusan hayn nidaamkiisa tadriiska masjidiga ah horta kow marka ugu horeysa ihtimaamuhu albaalig billuga alcarabiya luqada carabigu aad iyo aad ugu dadaali jiray kutubta intuu aan anigu ka soo gaaray kullaha kan biluga alcarabiya ma ogolayn inuu af soomaali lagu aqriyo markay dadku ka cabaadaan oo dhahaan sheekh hawdeese carabi lagu fasiray iska sabra waad fahmi doontaan saasaana dhici jirtay waxa ay keentay inay u sahashay ardadiisu inay luqa alcarabiya ay u sahlanaato oo ay ku hadlaan taasi qodob bay ahayd qodobka labaad darsi kama gudbi jirin ilaa imtixaan inuu imtixaano ardada uu imtixaamo weydiiyo fulaan kada anigu intaa hadda aan ka faa'iidaystay fi gayri culuumi alqur'aan marka la yidhaah maalan naxwada oo kale ajruumiga markuu 2 goor noo akhriyey kawaakib aduriyana uu 2 goor noo akhriyey inta aanan uba gudbin qadra nada iyo silsiladii ilaa alfiyadii yani tacliimtiisii nawciga ahayd waxay keentay inaan qur-aanka o dhan aan icraabo min awali alqur'aani ilaa aakhirihi ayaan icraabi jiray saan u soconno aayad qabanayo lehay acrib hadi ilaaya markaasaan icraabaya laga yaaba abyaad fara badan oo alfiyaha inaan xifdisanayn annagoon alfiyihiiba gaarin dabcan intuu xoogga uu lahaa ee uu dhallinyarada uu ahaa ama uu dhallinyaro yaana odhanine dee xoognimadiisii iyo kuhuladiisii wuxuu ku soo qaatay harar iyo madaaristii uu dhulkaa ka furay iyo waxay ahayd munqaطica nadiir dadaalkiisa iyo su dadku waxbaray khataad buu sheekhu ahaa ilaa hadda waan haynaa masaaxiftii ma garanaysaa oo haamishka kaga qoray qiraa'aadka madbaca inay tahay mooye u malayn maysid in dad gacantiisu ay wax ku qoreen ardadiisana saasay wada ahaayeen kulligood khataadiin khadku bari jiray sheekha raxmatullaahi calayhi yani nafcuhu kaana caaman dacwada marka la yihaa wallahi waan xusuustaa anagoo iska yar yani usbuucii yowm aw yowmeyn masaajidka intuu ka kaco in dadkao dhan ay wada ooyi jireeno dadka qulubtooduna raqiiq bay ahayd isaguna khutabkiisu khutab nawci bay ahayd cadamada ilaahay buu aada uga hadli jiray aalaa ullahi wa nicamuhu in badan ayuu ku celcelin jiray waan xusuustaa anigoo aada u yar waa laga yaabaa hadda dadka qaarkiis xataa inay iga dareemeen anaa munaasabo kaste waxaan markaan hadda kelimad aan jeedinayo aan ku bilaabaa ama aan u badnahay inaan ka hadlo cadamada ilaahay waxay ahayd waxyaala aan ka dhaxalay bay ahayd alwaalid raxmatullaahi caleyh ihtimaamka weyn wuxuu siiyey qur'aanka lanna qur'aanka hadda dadka zamankan jooga ee mucaasiriinta ma fahmi karaan dhib badan buu kala soo maray inay dadka u fahansiiyen in wax tajwiid la yidhaha uu jiro waa lagula dagaalamay waa lagu dhibay bidca lagu tilmaamay wadamo badan baa looga eriyey xataa maaragtay dadkeedii ay dhaheen war waxaan qur-aanka noo keenay isaguna wuxuu ahaa saaxibu giiratin cala addiini walaa yuxaabi muxaabaa iyo mujaamale iyo ma uusan aqoonin sheekh kasta ha ahaado faatixada aqri buu oran jiray faatixada ku imtixaanaya hadduusan garanaynin waa u sheegay war faatixada garan maysida faatixada baro dad ka fadhiis horta bal adigu faatixada baro oran jiray marka isma ayna keeni karin dadkiyo waa isku dhibtoon jireen marka isaguna wuu ku dhibtoon jiray inuu bal dadka u fahansiiyo ايش التجويد وانه يهي علم ضروري لتعلم القرآن سوماليدو خاصة هدان نراه كونفورية قلبيد قرآن كوالا حفظي جري وحفاظ بالله
marka laakiin bilaa tajwiid indiraas baa ku dhacay buu oran jiray dadku berigii hore tajwiidka waa la yaqiinay indiraas baa kaga dhacay marka wuxuu tarkiiz xoog leh uu saaray taxasuban lima cinda allah isagoo culumta inta kale ay soomaalidu ay akhrisato dhan mid walbaba xaqiiqatan callaama ku ahaa mid walbaba callaama ku ahaa yani waxaan oran karaa isaguna afkiisa uu iga qiray ma tacalamtu buu yidhi bacda kitaab illah katacalumii waxifdii lilalfiya walilminhaaj labadaa kitaab yakaad inuu korka ka hayay alfihi naxwaha iyo minhaajkii oo maaragtay oo fiqh shaafici ah korku ka hayay marka minhaajka markuu noo aqrinayay kaanahu ma kaana yaxtaaj ila kitaab yani wamaca dalika wuxuu oran jiray markuu arko yaraanta xerta u imanaysa ee tajwiidka ka baranaysa wuxuu oran jiray yaa salaam laa xawla walaa quwata ila billah wuxuu oran jiray hadday maqli lahaayeen buu yidhi cali baa cali weligii isagoo sheekh iskuma oran في حياتي لم أسمعه قط يقول عن نفسه شيخ ولا يكتب isaga oo qoraya ama is oranaya sheekh anu ma ana maqal cali baa soo jiray xoran jiray cali baa hadda kitaab fiqhiga ama naxwo bilaabay ama tafsiir bilaabay haday maqal lahaayeen shaydka way soo buuxin lahaayeen war carabkiina hagaajiya war intiina meesha fadhidana u sabra ilaahay baa idinku ciisayn doona culumta kale oo dhan baa ilaahay idin furi doona quraanka ku dadaala oo talqiintiisa ku dadaala aniga waxaa halkaa i dhigay inaan talqiin u sameeyo oo hadda aan hingaad sidii caruurtoo kale farbaradoo kale hadalbaradoo kale aan idin baro waa meesha mustawaha aad qur-aanka ka taagan tihiin marka wax weyn bay ku ahayd arrintaasi ma garanaysaa marka nafcuhu kaana lilumma cadiiman wuxuu isagu iga sheekeeyey shakhsiyan in isagoo waddada maraya oo nin diinta caayay dintaada waxaa ku sameeyey marka bakooradii way siloobaya marka sheekh way siloobaya bakoorad buu wadan jiray bakooradii buu ku dhuftay uu ku dakhlay ninkii waa dakhlamay marka wax gulwada la yiraahdo baa jiro niman gulwada la yiraahdo baa qabtay sheekhi iyo ninkii oo waa la isla kaxeeyo stationka la geeyey stationka markii la geeyey askarigii dacwada qaadayay ayaa wuxuu ku yiri ninkan maxaa ku dishay markaasuu ninkan diintu caay markaa buu yiri oo diinta maxaa ka galay maanaad ilaahay diinta maxaa ka galay ha isagii buu dakhar ku dhuftay oo ka dhijiyay hada war mujrim maana waa ka dhijiyay waa askarigii meesha fadhiyay waxay noqotay in la qabqabto waxaa yimid nin taliye ah ninkan askari caadi buu ahaa taliyihii meesha gartay armasha cali suufi meesha dhigteen oo xidhneen inna lillahi wa inna ilayhi sheekh ma war marka hadal buu ka tagay oo hin mooyee hadal buu ka tagay arintii baa loo sheegay wuxuu yiri sheekh insha Allah labada ninba iyaga gudaha galinaya isagii baa la keenay marka waan xusuustaa markii la keenay soo doorsoon oo si oo xaaladiisu ay tahay yaa la keenay marka dabcigiisu sidaas uu ahaayo ma xamili karin manaakirta iyo munkarka iyo waxaa ma uusan aad bay yani u dhibaysay baabuurta marmarka qaarkii markaan baabuur khaasa ma aanan lahayn taxi baan raaci jiray marka isagu marmarka qaarka uu kaxaynaya yani amaan meel u wada socono taxiga markaan soo fullo horta hadduu safka hore helo kursiga hore تمام بيهان جرت هذيك هلا أو كرسي هرو ما شوها نوال بحبول لبحة ما قال لا إنجر كريشنا ما نوال بشيلين كيسول لبحة يا نصيلين وحياة قرن مايو أركا كراسي دمبورنا نسيا قاعدنا هي حبسي وكقبين إنها يصوفوش ما أقولين هذا أنا كسينا يا أنا يقول كي محا كادمان مقف بكاد من الله وانو المير على انه لما يقول هذا لبدا وانا العكس كشيني ان دقاجي بورشري خوفا ما ان ناغي سوفو شالكا وكعبسناي hadii hees iyo waxa iyo uu
gaariga ka maqlana naga bakti buu odhan jiray. laga yaabo hadduu yidhaah ma baktinayana inuu ama yidhaah jooji uu ka dego ama uu ninkaas wax soo gaarhaan baa laga yaabi jiray. marka khiiradiisu saasay ahaydoo nin maaragtay waxaan mar uu nooga sheekeeyey nin awoogay ahaayo hooyaday adeerkeed laxmiya ahaa ugaasna ahaa ugaas aadan xadiid la odhan jiray allahu naxariiste ayaa weydiiyey oo ku yidhi sheekh dowladdii hore ee cabdirashiid dowladdiisii iyo tan siyaad barre tee diinta u fiican. ogaaska awowgay wuxuu odhan jiray maxaa igu watay su-aasha. sheekh wuxuu yidhi wuu iska ohin ohintiisii markuu dhammaystay wuxuu yidhi laba qisaan kaaga warramaya. wuxuu yidhi cabdirashiid cali sharmaarke ardadeennu ka mid ahaa oo kitaab aan saxiix muslima oo masaajidka uu isagu dhisay masaajidka cabdirashiid aan ka aqriyi jiray dadka dhagaystuu ka mid ahaayo doorashadii marka la gaaray wuxuu yidhi hal ii ayido aniguna insha allah diintan ku xukumi doonaa waddanka. marka wuxuu yidhi waanu kambeyn baan qaadnay waan u dadaalnay inuu soo baxo wuu soo baxay. markii uu xukunka qabsaday waxba u isbedeli waayeen munkarkii waa joogsan waaye naagii qaaqaawana waraawey ninkii naga ballan qaaday inuu kitaabka wax ku xukumo isagoo aad u cadhaysan ayaa habeen waxaa la qabtay xafladda mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo bisifa rasmiya madaxweynuhu uu kasoo qaybgeli jiray iyo safaaradaha iyo asharta bicadii u joogtay iyo baa kasoo qaybgeli jiray masaajid marwaas la yidhaah oo xamar ku yaalla lagu qabtay. habeenkii buu isagu dadkii madcuwiinta ah loo yeedhay kama mid ahayne meesha tegey. marka kuwan marka asharta ahee macalimiinta ah inay dadka wax baraan u yimidna sibuu dhinac buu uga caraysnaa iyagana oo sheekhu ma jeclayn khilaafa sunna. nin garkiisa xiran yahay ma arki karin wuu guban jiray hadduu arko qofka garka xiray hadduu arko qof musbil ahoo khamiiskiisu dhulka jiidayo isagoo ad arkaysid baa isgeli jiray. marka nimankan wuxuu odhan jiray war nimankan diin baan fidinaynaa leh ee garkii xiiraya ee iyagu musbiliin ahee dhulka khamiiskoodu jiidayo iyo jubbadan ay qabaan naagahooduna ay qaqaawan yihiin leanna berigaas kuwa waxaad arkaysaa ashari oo naaga qaawan oo sidii gaaladoo kale goneeto qabta gacanta haysta baad arki jirtay. waxaa maxay dadka diin u sheegayaan buu odhan jiray. wuxuu arkay marka nimankii ashariyiinta ahaa oo meesha madaaxiix iyo nebiga ammaantiisii ka sheegayo oo madaxweynihiina uu meesha fadhiya cabdirashiid cali sharmaarka oo kan kale oo maaragtay safiirkii masar iyo safaradii oo dhan ay joogaanoo sheekhu wuu isbedelay isagoo loo dirsan buu iska kacay mikrofoonkuu qabsaday hadaladiisii isaga sheekhana awowgiina waa ii sheegay bisanadin caalina aabahayna waa ii sheegay sheekha waa ii sheegay naftarkiisa waan isloobay buuri waxaan ku yidhi buuri yaa cabdirashiid anta afcali buu kula hadlay قلت لنا وقت الانتخاب انتخبوني markaasuu weliba بطريقة oo markuu cadhoodu intuu isu loobo waxaa tiri buu yidhi anta qulta انتخبوني saas yidhi انتخبناك ماذا فعلت للدين أين تحكيمك لشرع الله لما لم تختفي المعاصي لما كذا marka waxba uma reebanin wuxuu wax alla waxaan reebtay male kuwana waxaan ku iri buu yidhi yaa xaliiqa allixa yaa qilaat aladab تأتون إلى بلادنا تعلمون الدين أي دين تعلمونه تحلق لحيتك وتمدح رسول الله أنت كذا وأنت ونساؤكم عرايا يمشين في الطرق والشوارع halkaasuu kala baxay yagiina markaasuu aayar iska dhigay mikrofoonkii oohin xaggaa la fadhiistay. waxaa dhacday in cabdirashiid cali sharmaarke uu kaco oo sheekha meeshuu fadhiistay ugu tago oo madaxa uu ka dhunkado oo gacanta ka dhunko sheekh saamixna uu yidhaah
waan gafnay nacafi waxaa markaa kadib uu sheekhu uu nagu yidhi cabdirashiid cali sharmaarke ayaa gadaal dad la joogay baa waxay noo sheegeen in safiirka masarna waa berigii haddee oo jamaal cabdinaasir uu haystay oo yani qowmiya alcarabiya ishtiraakiya iyo meel daran ay maraysay safiirkii baa wuxuu ku yidhi ninkan hada arajul aladi akhطأ wartakab khaطأ kabiir oo dowladda haybadeedii meel kaga dhacay احنا مثل هذا نحبسه نسجنه كيف أنت يعني سفيركي baa madaxweynaha canaananaya markaa madaxweynihii wuxuu ku yiri buu yiri نحن لا خير فينا إن لم نسمع موعظة علمائنا hadaanan maqlin bal بالعكس culamadeenu markayna canaanato ayaanu khayr isu malaynaa cabdirashiid cali sharmaake kaasuu ahaa buu yiri siyaad bare wuxuu yiri wuxuu ka yimid xajka waxaan ka yimid buu yiri xajka anaa xajka ka yimid buu isaguna eraboorka inuu ka baxayay iyo inuu dhoofayay eraboorkaanu ku kulaynay buu yiri muqdisho waa berihu cusbaa buu yiri sanad iyo 2 sano wuxuu joogay garan maayo waxaan ku yiri buu yiri adeer dhageyso xajka qofka ka yimaada ducaa laga dalba waan ku ducaynayaa aamiin dheh meeshuu oran lahaa buu yiri waayahay adeer ii ducee ama sheekhu noo ducee wuxuu yiri buu yiri balwad waxaan yiri buu yiri maxamed siyaad barrow ummaddan ilaahay u madaxda kaaga dhigay ilaahay waxaan ka baryayaa inaad janno u horseedo oodan naar u horseedin aamiin dheh aamiin ma orane wuxuu yiri buu yiri intuu carooday sheekh cali sufiyow hadalkaa waxaad uga gooleedahay ood u jeedaa inaan anigu ummaddan naar geynayo wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay oo tallaahi baan ku dhaartay intaan gadaal ka wada maro kulligood inaan jannada ku wada xaabin doono waana arki doontaa waan iga dhaqaaqay kelimad kale iguma daray marka kaasina waa kaas buu yiri hada huwa alfarqu bayna arajulayn waxaana keentay su-aashaad i weydiisay waa baab weyn oo hadda aanan soo koobi karin laakiin inahaasaan ka xusuustaa الشيخ الوالد رحمة الله عليه waxaa u dheeraa inuu sheekh ahaa caalim ahaa mudaris ahaa mujaahid fii sabiil الlahi buu ahaa gaal buu necbaa gaalka aad buu u necbaa inuu gaal indhihiisu ay ku dhacaan wuxuu u haysan jiray inay tahay ciqaab min allah indhahaagu hadday gaal ku dhacaan anta mucaaqab soo baad garan fakayfa dhul dhan oo ummad soomaaliyeed ay degan tahay in gaal u taliyo aad buu uga guban jiray arrintaas ma yeeli jirin markii uu ugu horeysay madaarista uu harar uu ka waday cilmiga uu halka waxaa u dheeraa cilmiga uu dadka barayay tadqiif in ay ka hoos baxaan isticmaalkan gaalka ah inay ka hoos baxaan buu yuu jeclaa oo uu gumaysigii xabashada fursadii ugu horeysay gumaysiga xabashada intaan la gaarnina talyaaniga iyo dhibaato badan ba iska soo mareen talyaaniga waxaa dhacday wuxuu nooga sheekeeyey talyaaniga berigii hore xamar waxaa jiri jirtay buu hadduu talyaanigu meesha soo maro waxaa gacantaa la taagi jiro waa nidaamkii Mussolini oo saasaa la oran jiray buu yiri suluto baa la oran jiray buu suluto marka waa in la istaago marka ma uu istaagi jirin markaasuu soo qabtay yiri buu marka nin mutarjim u ahaa oo xogay diini ku jirtay ayaa wuxuu yiri buu waa wadaad waalan yahay iska daa waalan yahay baan kaga baxsaday buu yiri laakiin marar kalena way xidheen talyaanigu way xidheen gaalka dhibaato badan baa gumaysiga ama kan ha aado laakiin kaas markii dambe fursuu helay jabhad buu kawinay waa 64kii madiinad fiiq iyo dhulkeedii iyo wixii agaarkeeda ahaa oo dhan ayay damta u joogsadeen oo gaaladii laayeen waxa xasanada ugu waaweynay sheekhu sameeyay waxa kamid ahayd jabhadii iyada ahayd wuxuu yiri markii haweenkii aanu qabqabanay ilmihii waanu diiday buu yiri hataabanina farha saarina waxay ugu dhaheen buu yiri nimankii mujaahidiinta ay la dagaalamayay de waa sabiye noo qaybi haweenkan aanu kala qaybsanay waan ka diiday buu yiri waxaan yiri horta haweenkan taladooda
amiirkaa iskale maadaama anigu aan amiir ahay laa asmax lakum inaad isticmaashaan maxaa yeelay zamanku wuu isbedelay hadda haddii haweenka aanu kala qaybsanno oo maaragtay nin walba uu mid iska qaato waxaa lanaga geynayaa inaan nahay dad ma garanaysaa haweenka faraxumeeyey oo dadkiina laayay raggiina laayay haweenkiina fulfulay baan noqonaynaa joojiya cid taaban karta male xiraasa adag baan u sameeyey hargeysaa la keenay itifaaqiya ayaa dhacday halkaa ay ka duuleen waxay ka degeen addis ababa diyaarad way ammaaneen waxay dhaheen sheekh cali suufi iyo jabhadiisa wayna nabadgeliyeen wayna ilaaliyeen wanaag baa meeshii ka dhacay iyo ma garanaysaa iyo ammaan laakiin gaala dhexdooda heshiis ma aysan marin sidii dagaalkiisu ugu jiray markii xogay arintii dhulalkii ay xoreeyeen iyo wixii haddana ay suurtogeli weyday ileen imbiraadoriyadaas masiixiga ahee axmaarada ah gaaloo dhan baa yaa jecel inaynan maaragtay weligeed baan marka lama ogola waa kii isaga yimid oo iska joogay xamar qaxooti ahaan oo muddo kadibna markuu duruustiisii iyo wixiisii iyo iska bilaabay oo halkaan dagaalkii 77 markii uu dhacay ee uu maqlay axmaara la weeraray markaana uu da' yahay laga yaabaaba inuu 90kii madaxa geliyey hadduuna kaba weynaynba wuxuu yidhi waan dagaalamaya waan xusuustaa wuxuu xidhay dharkan tuutaha ma aha kaakiga askartu ay xirato xidhay surwaal weyn oo holofa surwaalkan ku dhagan ma jeclayn surwaal weyn oo holof oo kan Bakistaanka oo kale iyo shamiiskiisii khamiiskiisii shaarkiisii masaajidku ka istaagay wuxuu da'daas aan ahay ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu shahaado isiiyo ninkii raacayo raac halkaasuu ka baxay jabhad buu takwiinsaday dowladdii iyo wixii buu la hadlay ciidamaa lagu daray waxaa lagu daray hub badan baa la siiyey xagga iyo dhulka reeraheenu ay degi jireen oo meel la yidhaaho burqaa tirtire iyo oo yani dhulka oromada hadda gudaheeda ah ayuu dagaalkii uu ka bilaabay waxaa dhacday markii dambe oo jabkii uu dhacay oo la soo qaxay xaggaa lagaga yimid mudduu marka uu go'doon ahaayo dhinaca ayuu ku jiray markii dambe adigu alxamdulilah waduu helo waa marka dambe oo markaa inta ka dambeysay uu iska khalwada iska galayba liannahu wuxuu aad uga xumaaday falalkii xumaa ay samaynayeen askartii Soomaaliyeed markii ay dhulka tageen falal xun bay la yimaadeen waxyaalo badan oo keenaya in nusrada ilaahay aysan helin bay la imanayeen ama dad la faraxumeeyey ama naga la faraxumeeyey ama kada marka dadkii inaad adigu wax la wado imradii iyo aadan adigu haynin askari oo aan laa macrifata lahu bidiin la yidhaaha ku xukumo waa u suurtogeli weyday oo marka waa tii jabkii uu dhacay ficlan waatuu iska soo noqday wallahi qaybo badan baa iska jira dee xusuustu way fara badan tahay waxaan يعني هدان كهضو حق تربية إذا خاص كأنيقا اهتمام بدن بو يسيي حكود ذالي إنان أدبو إلى هذا الجري مساجد كان إيو علمي كان إيو دراسة إيو إنان كدحلو آدي أنا قلنا دي إسكيل ما يربانها أرد كاسان إسكجع على عروتها كبدل العيارة يعني إسكرع الجري وان لا يابي جري مركو إعنانتهم حلقة دي وان جوغا ومين لك ما مغني ورادو محلقات أرتادو محلقي كاتا مددكا كلاد اسموديش meeshana aanu kula rabnaa oo aad buu horta runtii duca fara badan iyo dadaal fara badanba uu yani ila yimid oo ma garanaysaa uu igula dadaalay allah ka abaalmariyo raxmatullaahi calayh meelahan aan sheegay waxaa ka mid ahaa oo aan tilmaamay marmarka qaarkiisna beriyo dhoweydun baan xusuustay berigii hore ma ogeyn maba xusuusnaynba masaajidka isbahaysiga markii la furay aan u malaynaya 74 inay ahayd wasiirka arrimaha dibadda oo berigaa ku cusbaa oo nin dhalinyaro ahaa Sacuud al-Faysal la oran jiray baa loo soo diray dowladuna wasaaradda awqaaftuna waxay ka dalabtay sheekha oo ay weydiisatay noo soo dir ilmahaaga mid ka mid ah oo quraanka noogu furfura ana markaa uu yiri adaa inoo akhrinaya waa ku soo heshiinay
meeshii aan akhriyi lahaa buu ii soo qabtay allahu nuuru الsamaawaati iyo aayadaas fii buyuutin adina allahu iyo intaas taasuu ii soo tacyiiniyey. waan imid markaan arkay dadkii oo masaajidka baraxiisii buuxiyey waan isku naxo waxaan aab igada ma akhriyi karo dadkan hortiisa waxba kama akhriyi karo. markaasuu yidhi maya akhrigo. waa iska ooyey markaan ooyey buu waxoogay aabbahay wuu ilmo jeclaa naxariistiisuna aad bay u badnayd uu ii naxay wuxuu yidhi khalaas iska dhaaf bas haddaad marka gudaha markaan soo gallay oo dadku ka badan yahay intii hore ee aanu safka hore soo marayna ilaan isaga waxaa laga rabaa inuu xaggaa hore uu tagee waanan filayaa inuu isagu dadka tujiyey maalintaa habeenka salaadii maqribka inuu isagu tujiyaan filayaa oo xaggaa aanu u soo soconno aanaan mimbarkiina weli gaarin ayuu hadal hoose igu yidhi wuxuu yidhi aabbo akhri qur-aanka anna ilaahay waxaan ka baryayaa in codkaaga oo caalamka o dhan gaarsiiyo ilaahay gaarsiiyo baan kaaga baryayaa tii baa i dhiirigelisayoo waayahay baan iska ediyo alxamdulilah ilahay xoogay shajaacu i siiyayo waan akhriyey cod yaroo dhuuban baan ku akhriyi jiray waan isma iloobin waan isxusuustaa inkastoo wax iga sajilan hadda aanan hayninba ma aqaan haddii arshiif fiican uu soomaaliya lahaan lahayd mindha masaajidkaas iftitaaxiisa waa la heli lahaa anoo yaroo cod fiican ku akhrinaya codkayga marka codka sida xusari baan u akhri jiray berigaasoo aad baa loola dhacay waxaa la jeclaaday oo markii dambe wuxuu igu oranayey wuxuu igu yidhi aad bay maasha allah ugu farxeen xataa ninkii wasiirka wuxuu yidhi anagu ilmahan oo kale maba haysano waana runtiisa sacuudiga beriga ma ayna haysanin xalaqaad iyo taxfiid iyo waxba ma jirin taas horta waa qaybtaa waan xusuustaa oo hadda waxaan isleeyahay waxyaalahan hadda iga intishaareeya meelahaas ay dadku ay hayshaystaan waa ducadiisaas un baan isleeyahay anigu dad badan oo iga cod qurux badan iyo ayaa jira laakiin waa ducadaasaan anigu aan u malaynaya inay jirto mawaaqifta aan xusuusto dhexdeenna soo martay waxaa ka mid ahayd maalmaha uu igu dadaalayey tan weli cidna uma sheegin maalmaha uu igu dadaalayey uu jeclaa inaan xalaqada aan arrinteedu ayna xalaqa ahaanin aan masaajidka u go'o oo aan si fiican aniguna aan iska ciyaaraya aan ahaa oo dee caruurta meelaha iska baaskiilada iyo waxaa jecel baan iska ahayo ayaa waan xusuustahay galab buu i raadiyey waa i waayey maqribku dhowaadkii buu arkaa anoo soo socdo markaasuu salaaddii markii laga baxay maqribkii bay ahayd salaaddii baa laga baxay waa beryaha markaa uu masaajidka bayn almaqrib walcishaa qolkiisu iska fariisan jiray oo qur-aanku akhrisan jiray marka gacantu aad ii qabtay si ay cadho ku jirto waan garanaya isagoo gacantii ahayo xaggee tagtay waryaa haba waa joogayo kada marka gacantu wuxuu ii qabtay dee si aad garanaysid in ay cadha ay ku jirto oo ciqaab ay la socoto oo waan isleeyahay si fiican baa ayuu ku garaaci doonaa maanta wuu soo qabtay oo soo jiiday xagga guriga u soo baxayo waan garanayaa nin baa salaamay allahu naxariista ibraahim ciidiid la oran jiray dariskeenna ahaa waa salaamay wax yar buu la hadlayo intaasun buu isii daayay kadibna dib buu ii qabtay guduhu ila galay meeshuu guriga gudahiisa geli lahaa guriga dayrkiisa xaggiisuu soo aaday waan yaabanahay gacantuu i hayaa marka saasuu ii jiidayaayo guriga gudahiisa ma gelina dayrkuu sidaa isagoo u marayo dayrkiisaa u maraya oo u gacantana i hayo ayuu mumar qura intuu isii daayey buu oohin bilaabay oohin iyo cabasho oohin hata yaa allah hadalladiisii marka waxaan ka xusuustaa gurigu ku wareegeysanaya hadalladiisii waxaan ku xusuustaa ilaahayow dembiga aan galay eed ii ciqaabayso eed caruurtaydiisii sidan ay noqdeen maxay tahay ilaahay maxay tahay aniguna markaa subxaan allah waan ka daba ooyaya waxaan ooyay garan maayo laakiin waan ka daba ooyaya wuu wareegeystaa wuu ooyaa
yaa allah yaa allah yaa allah. marka oohintiisii buu siduu ku dhammaystay, qolkiisii buu galay, ilaah baa iga sarreeya intaa waa ooyaya, guduhu galay waa daba ooyaya, meeshii uu qur-aan ku akhrisan jiray buu fadhiistay. oohintii markuu dhammaysto qur-aankii uu akhrinayo anna meeshaan iska fadhiyo aan maaragtay ayuu yidhi orodoo xalaqadii masaajidka qaba haddaad doonaysid inaan raalli kaa noqdo. markaasaan soo cararo aan xalaqadaydii qur-aanka aan aaday. waxay ahayd mawaaqifta hadda ka hor meel kama sheegin baan u malaynayaa barnaamij garay gaar u tahay baan u malaynaya. waxaa aan ku darsanayaa alwaalid wuxuu ahaa cadiim alixtiraam, aad buu u ixtiraami jiray culimmada ahlulqur'aanka. dadka qur-aanka xifdisan madax way u saarnaayeen. qofba hadduu arko qur-aanka xifdisan allahu akbar wax weyn bay agtiisa ka ahayd. dadkaa waxaa jira iska tuugtuugsada marmar masaajidada, ninkuu iyaga ka mid ee uu u maleeyay inuu qur-aanka yaqaano waa u yeerayaa, hadduu qur-aanka maalintaa aqoodo waa u dhactay, wuxuu helayaa wuxuusan weligiiba heleen. marka saasuu ahaayo raxmat ullahi calayhim. taariikhdii sheekhaygii sheekh cali suufi raximahu llahu tacaala waxay tababaraan jiil waxay tacab gashaa. intii aan la joogay ee aan arday u ahaan jiray waxaan ka xasuustaa waxyaabaha i cajab geliyey iyaan bal wax yar ka taaban insha allah. marka waxyaabaha i cajab geliyey waxaan ka xasuustaa sheekhu aad buu cibaado badnaa. marka fii kulli jamiica axwaalihi ama jamiica awqaatihi kaana yadkuru llaha subxaanahu watacaala, ima inuu qur-aan akhriyayo ama au asmaada ilaahay inta badan ku hadaaqayo oo u akhrin jiray yaa latiif yaa latiif yaa latiif, ama wuxuu odhan jiray laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. mararka qaarkoodna rabbi ikfir warxam waanta khayru raaximiin, rabbi ikfir isaga oo maaragtay bisiiqati nin ooyaya oo kale sidiisii u akhriyaya rabbi ikfir warxam waanta khayru raaximiin, rabbi ikfir warxam waanta khayru raaximiin buu odhan jiray. khaasatan markuu safka simayo ayuu maaragtay waxa weeyaan sidaan u joogso laa xawla walaa quwata illa billah, war soo dhowow yaa latiif yaa latiif, isku durka rabbi ikfir warxam waanta khayru raaximiin. haddii kale inta badan qur-aan buu akhriyayaa, qur-aanku akhrin jiray qubayl alfajri uu akhrin jiray, bacda alfajri ama darsi uu dhigaya ama subaca baa lagu jiray adkaarta dabadeed. xilliga barqinkiiya markuu hurdada kasoo hortoosana wuu akhrin jiray ilaa duhur laga gaadho. casrika dabadiina wuu akhrin jiray. marka tartiib wuxuu lahaa maaragtay istiqaamo ilaahay ku siiyey oo cibaadaadka xaggeeda, yani ma ra'aytuhu axada bacdahu walaa qablahu milahu. qur'aan akhriska u badnayd, laakiin wardi adkaara u akhriyo oo wardiyahoo au tirsanayo mahayn carabkiisa ayaa la qabsaday. تعود لسانه على كثرة تذكار وأسماء إلهي هو بدناته، لكن قرآن كو بدنا آخر سكيسو سبع قرآن كما هنا وحو انت بدن آخرين جري شاطبي ده آخرين جري وحو كلا آخرين جري كتابك الجزري كا آخرين جري. marka inta badan axkaam tajwiid ka u dhigay waxa u badnayd inuu qawaacid korka u ka qawaacideeyay ay tahay, ama haddii kitaab la dhahaana kitaabka jazariga u badnaa u dhigi jiray. marka khaasatan subaca ay taho kale dee qofkii maaragtay qur-aanka qalqaldaya ama tajwiidkiisu aada u daciifsan yahay aad bu inuu saxo oo u saxo isku dayi jiray. marka qofkii markaa sheekha ka daba qaadi waaya qanjili waaya sida uu leeyahay ka daba odhan waaya ayuu canaanan jiray, ama ilaahay markuu kari waayana maaragtay xag allo u kici jiro maaragtay gamca intuu kor taago yaa latiif yaa latiif laa xawla walaa quwata illa billah laa xawla walaa quwata waba afka siduu leeyahay daya saasoo kale u ohan jiray. bacda salaati الsubxi ama qubayla salaati الsubxi meelaha afarta oo kale u soo geli jiray masaajidka markuu xoogaa rukaacaad yar tukado
ayuu markaa tiir booska lahaa. tiirkaasuu ku aqrin jiray inta aadaanku gaadhiya subax, tiirkaasuu ku aqrin jiray qur-aanka. oo xerta maaragtay khaadimi agtiisa aada uga dhowi maaragtay ay lugaha u yar duugi jireenoo maaragtay udgoon bay usoo shidi jireen, maaragtay yar bukuursado. oo sheekhu markuu masaajidka soo galo carafka maaragtay ka baxaya sheekha maaragtay ama jirkiisa ama dharkiisa meesha haddeer au maray, haddaad masaajidka soo gasho meesha inuu sheekhii maray waa dareemaysa, waayo maaragtay carafkiisa aada maaragtay maasha allah. marka salaada subax marka gaadha uu tujiyo salaada subax tujiyo, salaada maaragtay waxa weyn inta badan safka yacni waxyaabo weli aanan cid ku arkin ayuu maaragtay safka u simi jiray. weli sidaasoo kale wax imaam u sima maan arkin, ilaa uu safka hore simo, ka labaad simo, ka saddexaad, ka u dambeeya ilaa au simo ma geli jirin salaada. markuu wada simo ayuu markaa mixraab ka tegi jiray. markaa misraac, labada misraac buu qabsan jiray maaragtay mixraabka. markaasuu inuu soo dhamaystiray bal inay wax dabadii wax khalkhal jiro ayuu saa u eegi jiray. mar alla markuu arko maaragtay meel wax ka jiraan ayuu sidaa safka maaragtay loo kala banayn jiro, maaragtay halka dambe ka sixi jiray, ama daraf hadday tahay daraf ka sixi jiray. qof surwaal sitiya waxaana maaragtay safka inta badan uma ogolaan jirin, oo surwaalka maaragtay shay maaragtay aan fiicnayn buu arkayey. marka qof cimaamad wato oo cimaamadiina dhulka dhigtayna uu yar canaanan jiray, wuxuu odhan jiray bal cimaamad baad sidatahay, madax maad saaratid buu odhan jiray. marka mararka qaarkood cimaamada in sidaa loo huwado oo sidaa xagga kale laga rogo, labada dhinac laga rogona waa waxa weeyaan waa tii suuqleyda maaragtay sideedii ha u xidhanine ayuu odhan jiray. sidaas nimanka suuqleyda sidoodii ha u xidhanin cimaamada odhan jiray, saa loo huwado maaragtay ayuu ama duub la xidho dee marka maalin baa maaragtay ku yaroo surwaal sitaa maaragtay anoo garab joogay buu safka ka saaray oo dib u saaray. oday ka dambeeyuu soo gal yidhi maaragtay safka soo gal. markaa odayaasha maaragtay masjidka maaragtay inta badan ku tukadu hayo, marka sheekh inuu ku ikraamayuu moodo safka horo. markaasuu odayga yidhi maaragtay sheekh may markaasuu yidhi laa xawla walaa quwata illa billah. waa bal intuu leego safka hore diidaya dayaa yidhi safka hore iyo maaragtay cibaadada maaragtay in lagu adadkaado maaragtay waa dariiqadiisay ahayd. waxyaabaha aanan ilaawi karin mar kasta xasuusto irshaadaadkiisii. markaa dersi markuu akhriyaba xoogaa irshaadaada ayuu bixin jiray oo tashjiic dhinaca ka ah, dhinacna maaragtay waxa weeyaan karaamaatul awliyaa ayuu ka sheegan jiray marka qaarkood. marka khaasatan markuu kitaab dhigayo ama markuu subac laga baxo, wuxuu subac oo kale marka laga baxo inta badan wuxuu canaantii badnayd ee dadka maaragtay intii uu subac lagu jiray u canaantay ayuu maaragtay ka tasliyan ama ka raali gelin jiray. markaasuu odhan jiray maaragtay annaguba sidaasaan kusoo baranay, rafaad baan kusoo baranay, raalli ahaaduu odhan jiray maaragtay raximah allahu tacaala. marar buu ka sheegeyn jiray uu maqli jiray dhacdadii sacuudiga maaragtay lagu garaacay sheekha oo ayuu markay sheegeyn jiray. marka aada dhug uma yeelanoo maaragtay aada ma qaban markaa sida sheekhu qaabku sheekhu uga warramayo ma qabanin, laakiinse wuu ka sheegeyn jiray. laakiin mar aan cabdirashiid oo ka sheekeynaya aan arkay sheekh ismaaciil uga sheekay allah u naxariista, sheekh ismaaciil tabliiqi uga sheekeynayay. wuxuu aan maqlayay oon maaragtay garab joogay markii wuxuu cabdirashiid wuxuu yihi xafidahu llah, sheekhu waxaa mid sacuudiyana markaa mas'alatu istiwaa ay ka maaragtay kalaam maaragtay mujaadalo ay markaasuu sheekhii sacuudiyaanka maaragtay intuu kursi soo qaatay buu yaa sheekh الرحمن جالس على عرشه كما أجلس على هذا الكرسي. marka sheekhna uu ka qiirooda arrintii oo markaasuu yaa miskiin low akhadtu الكرسي من تحتك لسقطت على أليتيك العرش والكرسي والسماوات السبع والأراضون السبع محمولون بلطف الله وقدرته والله غني عن العالمين. marka sheekhii markaa sacuudiyaanka ahaa waa hal la xidhuu amar ku siiyey. marka waa la xidhay
isagoo silsiladaysan oo xidhan waa la garaacay, dhabarka laga garaacay. ahartii maaragtay garaacu waa dhabarkiisay ku oli jireen buu yihi cabdirashiid, markaa wuuna tusi jiray buu yihi cabdirashiid. markaa dabadeedna ilaahay baa ka fakiyo madiinu markaa tegey, oo isaga oo waqti isagoon la ogeyn buu ilaahay iyo ka tegey, ka haajiray maka, madiinu u haajiray. marka waa la ogaaday inuu maaragtay sheekhii uu haajiray, waa laga daba diray maaragtay oo kii markaa madiina haystaa lagu yihi maaragtay sheekh cali soomaali oo haddaad arag xaramka maaragtay ka fiiri, dabeedna maaragtay haddii aad aragto xidh. marka kii madiina haystay marka xaramku ka raadiye u helay, marka uga fadhiisto masmuk sheekh masmuka buu yihi, markaasuu cabdallah uu towreysanaya. marka wuu la fahmay kii carabkiina, markaasuu yihi ana as'aluka ismaka aladii samadka umuka wa abuuka, markaasuu cali cabdiraxmaan. marka wuxuu yihi waa layka amray buu inaan ku xidho. markaasuu yihi yaa sheekh haajartu min beledin qaala allahu fii xaqihi sawaaءun alcaakifu fiihi walbaadi waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. wahaajartu ilaa beledin qaala allahu fii xaqihi wاladiina tabawa'u اdaara wاliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. markaa sheekhu iska oyaal maarata xor baa tahay, iska cibaadayso yihi. marka qofkii aan wax dhiganayna miskiidkuna uu ku arkay aanan xilqada kasoo qeybgelayn ama aan cilmiga aan dhiganayna uu arko, ee meelaha miskiidka ama iska hurda ama iska sheekeeya, meelaha iska fadhiya, uu canaanan jiro. wuxuu odhan jiray safka soo gala oo waxbarta, haddii kale maaragtay dhagaxna jebiyo kuuli noqdo maaragtay bilaash iska fadhiyni meesha shaqo taga odhan jiray. maaragtay waxa bataalada ayuu digi jiray, uu jeclaan jiray in lala subciyo. inta badan waxaa lala subcin jiray si gaar ahaantiisa, si khusuusiya waxaa ula subcin jiray sheekh xasan daar uweys, oo xilliga masjidka xidhan yahay gelinka hore ee barqinka. sheekhu markuu barqinka soo tooso isaga laga furi jiray, xasan daar uweys masjidka laga furi jiray. markaa sheekhu la subcin jiray ilaa duhurka. masaajidka in la furo maaragtay lama ogolayn gelinka hore, laakiin isaga waa laga furi jiray. mar maalin buu yihi ila subciyo, markaasaan ayaan la subciyey. markaasuu sidii tartiibtii maaragtay uu wado isagu markaas xadiriguna ku yar jiray ayaan ula qaadi waayo, dee sidii subacaan u qaadanayne maaragtay kor codkaan u qaadayne dee aan tartiilinayne ayaan u akriyo. markaasuu yihi dhegeysun adugu haddaba anaa akhriya dhegeysu yihi. intaan dhalinyarta ahaa waan xaawili jiray inaan taqliido, laakiin iminka waxaad moodaa inaan taqliidkaasi yar daciifaad moodaa, balse waan isku dayi karaa insha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا. saas u akhrin jiray. ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto sheekh cali suufi oo ahaa caalim ummadda soomaalida aqoon badan oo aqoonta qur-aanku ay u horeysay soo gaadhsiiyey.